bilowna qodobka ugu horeeya warkeena baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay aqrinta koowaad mariyeen miisaaniyadda dawladda ee sanadkan 2022 sidoo warkan ku eegayo Cabdi Axiis Oke kulanka wada jirka ee maanta labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xaruntooda Villa Hargeysa ahaa aqrinta koowaad miisaaniyadda dawladda ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay dhawaan ansixiyeen iyadoona gudoonka labada gole ay si wada jir ah kulanka u shirgudoomiyeen ugu horeyn gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe oo kulanka furay ayaa sheegay in xeer khilaafsan diinta Islaamka marnaba aan la horkeeni karin baarlamaanka isagoona ka hadlay warar baryahan bulshada ay isla dhex qaadaysay qodobka ayaan wasadkeena qodobka 75 aad ogtihiin asigana wuxuu qabaa wax aan waafaqsanayn shariicada Islaamka dastuurka dalka heer hoosaad golaha shacabka iyo shuruucda kale dalka baarlamaanka lama horkeeni karo gudoonka hadii loo keenana waa burinaya gudoomiyaha wuxuu xaq u leeyahay mise qofkii markaas sheegta gudoominayo in uu buriyo haddii intaas waafaqsanayn marka anaga oo intaas dhan maaragtay dadaal loo sameeyey oo aan ummadda Soomaaliyeed matelayno in maaragtay yacni waxyaalaha qaarkooda yacni lanoo nasbeeyo aadan ugu xumahay dad maaragtay waxaas amal yiraahdaan marka maalmahan waa yaabnay waxyaalahan macnuhu lahaa in badan ilaa aan safarkayga jiray dhaxdan oo xataa shaqsiyan waxyaalaha qaarkood mucaaradada mucaarad adduunka waa dhacaya waa lismucaaradaya laakiin diinta ma noqoto wax maaragtay lagu ciyaaro ma aha iyo maaragtay kaftan gala ma aha intaa dabadeed wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee soomaaliya xildhibaan doctor cilmi maxamuud nuur ayaa labada gole ee baarlamaanka soomaaliya u sharaxay aqrinta koowaad miisaaniyadda dawladda ee 2023 marka dakhliga gudaha dabcan waxa weeye oo aanu qiyaasayno sanadka soo socda 2023 wuxuu gaarayaa 2,383,000 ama waxa weeye 383,000 ayuu gaarayaa dabcan sanadkan hadda dhammaanayo waxaan filaynaa inuu ku dhammaan doono qiyaas ah muxuu ahay 2,884,000,000 markaasi muxuu ahaayey marka waxaad garan kartaa farqigaas in muxuu ahaayey inaan doonayno inaynu kordhino kororkaasi marka loo eego sanadihii hore intuu kordhayay waxaan isleeyahay kororkii ugu badnaa weeye ee la samayn kariyay laakiin waxaanu doonaynaa inuu koror ka badani sameeyo oo markaasi muxuu ahaa aanu ku talagalo inaan muxuu ahaa gaari karno muxuu ahaa runtii meel ka wanaagsan taas waa miisaaniyadda muxuu ahaa dakhliga gudaha marka laga hadlayo xagga dakhliga marka xagga deeqaha wadarta guud la isu geeyana wuxuu noqonayaa 600,560,000,000 markaasi muxuu ahaa taasa muxuu ahaa noqon kara taasoo iskugu jirta deeqaha kabka miisaaniyadeed oo markaan 460 leeyahay kabka miisaaniyad baa galaya miisaaniyadda joogtada galaya deeqaha qaarkood deeqaha 550 waxay noqonayaan mashaariic bay noqonayaan marka isku darka kabka miisaaniyadeed iyo muxuu ahaayey iyo mashaariicda ayaa markaasi taasi ka dhigaya kulanka wadajirka ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa soo xiray gudoomiyaha golaha shacabka Sheikh Aadan Madobe marka guddiga maaliyadda isku dhafka ahaa baan ku wareejinaynaa marka fadhigaana maanta marka saasa noogu xirnaanaya aad iyo aad u mahadsantihiin asalaamu calaykum Cabdi Axiis Oke Universal TV Muqdisho Sarkaal Axmed Rashiid ayaa maanta dibadbax looga soo horjeeday ciidaha loo heesto waxa uu ka dhacay banaanka dhismaha maxkamad ku taala magaalada Nairobi caasimadda dalkaasi Kenya sidoo warkan ku soo diray Saciid Qarfaan halkani waa maxkamadda milimaani ee magaalada Nairobi waxaana maanta halkan ka dhacay dibadbax looga soo horjeeday kiiska lagu eegay sarkaalka Soomaaliya ee lagu magacaabay Axmed Rashiid oo muddo 10 sano ku dhaw ka howlgalay xaafadda Islii wax badanna ka qabtay ammaankeeda dibadbax halkan ka dhacay ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socday guddiga ganacsatada xaafadda Islii hay'adda sare ee ardayda ee waddankani Kenya iyo weliba qareennada matali doona Axmed Rashiid 8 December oo ah maalinta maxkamadda la soo istaajin doono ugu horreyntii ayaa maxkamadda horteeda waxaa ka hadlay xubnihii matalaya guddiga ganacsada xaafadda Islii iyo bulshada rayidka ah iyo weliba hay'adda sare ee ardayda qaranka waddankani Kenya
waxaanu meeshan u joognaa oo maxkamadda maanta aanu halkan u nimid inaanu dhageysano oo nu raacno oo ku hor istaagno maxkamaddan la rabo in lagu soo eedeeyo Axmed Rashiid maxkamaddan oo cadaalad darro ah oo ka hor istaagaysa shaqadiisa sharciga u hayay Axmed Rashiid wax qalad ah muuna sameynin shaqadii loo igmaday ayuu sameeyay dadka oo marka toogada ama burcada magaalada dhibi jirtay markii uu sida booliska shaqadiisa ahaan u qabsaday qaarkoodna xirxiray kuwi kalena sidii sharcigu ahaa u waafaqsiiyay ayaa waxaa gruub oo dibadaha ka yimid iyo dad sharci darro oo shicib ah oo la garanayn waxay yihiin ayaa waxay maleegeen kaysaskaas oon sal iyo raad lahayn dadka hadda lama garanayo dadka waxaan soo qoray ma cadda waxa loo dacweynayaa ma cadda waa wax sharci darro ayaa la isku soo dardaray wixii baa la rabaa in lagu dacweeyo oo shaqadiisa lagaga istaajiyo middaasna anagu ma ogolaanayno anagu sharciga ku taaganahay sharcigu uu kolkii hore ku shaqeynaya ayuu ku shaqeynayaa kaasaanu la daba taaganahay maxkamadda maanta looyaradan waxay u yimaadeen inay istaajiyaan maxkamadda sharci darrada ee la rabo in la istaajiyo Axmed Rashiid bisha sideedeeda taasina dowladda waxaan u sheegaynaa iyo hay-adaha ku shaqa leh keeskan inuuna keeskan sax ahayn Axmed Rashiid la'aantii ma noolaan karno Axmed Rashiid akuna kabiili Axmed Rashiid nin binaadamu ama tatay waatu Kenya ama saydiya sana Axmed Rashiid waa in noola dhaafaa Kenya weliba qoomiyad oo dhalinyarada Soomaalida u badan ayaa dhibtaan geysa jirtay oo tooreydiisa barbaarku cishihii salaadaha la tuka waay iskuulada la soo aadi waay ganacsigii la imaa waay marka waxaan rabnaa dowladana in la aragto maxkamadahana ay nala arkaan waxaan cusaneynaa barnaamijkaas oo Axmed Rashiid ku socdo in la joojiyaan cusaneynaa anyone celebrating the move by IPOA to charge Rashiid is either a thief related to a thief partly a thief or wants to become a thief we students we comrades we are not safe KU Kenyatta University is crying they are in Kenyatta market where they stay peace is not something that they have every day qareenada mateli doona kiiska Axmed Rashiid 8 bisha December ay ku soo eedeen hay'adda dabagalka howlgalada ama dambiyada ay galeen booliska ee IPOA iyo hay'adda Amnesty International ayaa iyana goobta ka hadlay We know very well that the DPP will listen to us. We know very well under Article 157, sub Article 6, 7, and 11, the DPP will recall this file and reconsider so that Ahmed Nasir goes back to protect Kenyans. Are we going to the time when the Muslim community could always carry weapons like Maasai's to go to the mosque so that they are now protecting themselves. 7 days, Ahmed Rashiid has not been on duty. It is chaos to go to his sleep. Sarkaalkan Soomaaliga ayaa lagu magacaabay Axmed Rashiid ayaa muddo 10 sano ku dhow waxa uu ka howlgalay xaafado kala duwan oo ka mid ah xaafada Islii iyo xaafadaha ku hareereysan gaar ahaan Madare. waxuuna wax ka qabtay amni xumadii baasanad ee xaafadda ka jirtay dadweynaha Soomaalida iyo kuwa degan deegaankanba waxay aaminsan yihiin in Axmed Rashiid hadii maxkamaddan looga guuleysto ay dhibaato ba'an ku noqon doonto amaanka xaafadda Islii iyo weliba xaafadaha kale ee ku hareereysan Saciid Qarafaan Universal TV Nairobi kulan lagu soo dhaweeyay gudoomiyaha ku xigeenka cusub ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho sidoo warkan ku eegay wariyaheena Abshir Cabdullaahi Amiin waxa maanta Muqdisho kulan soo dhaweeyay lagu sameeyay gudoomiyaha ku xigeenka cusub ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo kulanka soo dhaweeyay ee gudoomiyaha Yabo ayaa waxa soo qaban qaabiyay beesha uu ku matalo kursigan munaasabada soo dhaweeyay ayaa waxa ka soo qayb galay xilliwaano wasiirro odayaal laqan ee qaybaha kala duwan ee bulshada kulanka soo dhaweynta ayaa waxa lagu soo bandhigay waxqabadka gudoomiyaha ugaasiyo odayaal iyo salaadiin goobta ka hadlay ayaa sheegay in gudoomiyaha markii ugu horeysay oo xilkan uu qabto aysan ahayn ayna ka filanayaan waxqabad weyn hadii la yiraahdo maxamed axmed diiri ninka la yiraahdo oo gogoshaan u taala la yiraahdo waa kuma hadii la yiraahdo waa ninka ay maanta bahdu u dhanta ee meesha isku timid haddii la yiraahdo waa nin mar labaadna waa ninka Axmed Diiriye Cali Gadiid uu dhalay oo dadkan oo dhan magac iyo miisaan ku lahaa xilku meel ma aadin wareegto ahaa in wabar gidir ka dhex baxaan diidaynay
wareegtadii waxuu ku soo noqday shirkadii uu ku soo dhex noqday guulaan leenahay soo dhawaado soo dhawaado mataqaana yaba axmed diiriye soo dhawaado aan ku leenahay si fiicana ciimabada kugu saarnay waxaan soo dhaweynaynaa si qalbi furan niyad furan taageero ah aan kala har lahayn hiil iyo hooba leh aan waxaan soo dhaweynaynaa oon taageeraynaa maxamed axmed diiriye yabo in lagugu soo degdego oo farxad iyo wanaag lagugu yimaado haddii lagugu yimaado inaad farxad ku qaabisho dadka haddii lagaa tagana aan lagu xanqoodhii xerday nin raga weeye in lagu yidhaahdo saddexdaasna waa dardaaran weye waa kugu dardaarmayaa tolkaabaad heshay walaalahaad heshay qabiilkaagaad heshay waa saaxilku waa wareegto mudane soo dhowow dadkii xilka soo u sheegay rag iga horreeyey xilku waa meerto rag badanaana marka u wada haqal taaga laakiin dabeecadu waxaa ahaa markii qof ilaahay ku guuleeyo in lala wada shaqeeyo waxaan codsanaynaa dhammaan mid kastoo hawo ka qabay si beri asagana loola shaqeeyo in asaga in maxamed axmed lala shaqeeyo nin kasta oo qabta si calufiyoobi ayaa lagula shaqeyn doonaa senator cabdi xasan cawaale qayb diid oo ku hadlayay afka xildhibaanada ayaa sheegay in yaboh lagu xasuusto waxqabad muuqda waxaana uu sheegay in mar kale loogu baahan yahay in dalkiisa uu ugu adeego sida ugu sarraysa qabiil maa wax kuu dhibta qoys maahan soomaaladu waa saaxilkan ilaahay kugu dhareeyo allah kugu cabastiro adiguna noqo nin dadka soomaaliyeed kulley haddaad nin dhalinyaraha tahay intaa xilka uga harmaysa waa rabtaana inaad sii socotaa rabtaa marka waxaad yeeshaa yaa meelaha dhaca lagugu buurane hore u socaan ku leenahay maxamed axmed diiriye yaboha guddoomiye ku-xigeenka cusub ee amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir ayaa guud ahaan u mahadceliyey dadkii ka soo shaqeeyey munaasabaddan sidoo kale waxa uu sheegay inuu noqon doono sida laga malaysanayo marka hore waxwaa kala raadiyaano qofba waxbuu qolaba waxbay raadidaa laakiin dadka adduunyada ugu akhyaarsan oo ugu fiican oo markii wax la helo isku ixtiraami og oo isku garab istaagi og oo iskugu hambaliyay ogay ku jiraan waa ku mahadsan tihiin saasaana u ogaa xaqiiqatan marka hore si kastoo loo qayliyo si kastoo kursiga loo raadiyo qofka ama walaalka ku guulaysta marka ugu dambeyda sidaan oo kale inay dhacaydo horena waa u soo dhacday hadda kadibna waa dhacday waa dhici doontaa haddana maanta waa dhacday marka waa kaga mahad celinayaa xildhibaanadeeda sharafta leh senatarada wasiirada dhammaan bahda habargidir oo maanta halkan joogta aad iyo aad aan kaga mahad celinaya abshir cabdulaahi amiin universal t v muqdisho gaadiidka ciidanka admis ayaa dad shacab ah ku dilay deegaanka ceelasha biyaha siduu warkan mar kale ku faahfaahinayay abshir gabaarida amisom ayaa maanta laba wiil oo dhalinyaro ah waxa uu ku jiray deegaanka ceelasha biyaha labada wiil ayaa waxay ahaayeen kuwa ku noolaa deegaanka ceelasha biyaha iyagoo halkaasi ka shaqaysan jiray kadib markii gabaarida ay jiireen labada wiil ayaa waxaa la sheegay in ciidankii amisom ay baxsan rabeen ciidanka ayaa waxaa hor istaagay shacabka halkaasi joogay iyadoo shacabka ay bannaanbax xooggan ay halkaasi ka dhigeen bannaanbaxa shacabka ayaa waxa ay ugu soo horjeedeen wiilasha gabaarida amisom ay ku jireen deegaankaasi dadka ayaa waxay ku doodayeen inay amisom bixiso dhiigga dhallinyaradaas sidoo kale wiilkii dhaawac ahaa ayaa isna la sheegay in dhaawacii uu geeriyooday cabdiraxmaan faarax fiidow oo ahaa wiilkii dhallinyarada ee uu maanta jiray gabaarida gaashaaman ee amisom ayaa hadda geeriyooday cabdiraxmaan ayaa ahaa wiil ku noolaa deegaanka ceelasha biyaha isagoo halkaasi ganacsi ku lahaa ganacsiga cabdiraxmaan ayaa ahaa dawaar waxaana uu caan ka ahaa deegaanka ceelasha biyaha cabdiraxmaan ayaa xilligii uu jirayay gabaarida amisom goynayay laamiga iyadoo gabaarida ay xoog ku socdeen wiilkan dhallinyarada ayaa nolosha ka lahaa rajooyin badan isagoo sannadkii 2017 dhammeeyey mid ka mid ah jaamacadaha ku yaalla magaalada muqdisho sidoo kale amisom wax warah kama soo saarin labada wiil oo gabaarideeda ay dileen booliiska soomaaliya ayaa xilligii cabdiraxmaan fiidow dhaawaca u ahaa war ka soo saartay iyadoo sheegtay in saldhigga booliiska ceelasha biyaha ay wiilashaasi u gurmadeen ciidankii amisomna ay hor istaageen booliiska ayaa waxa ay sheegeen in ay war ka soo saari doonaan
dhacdadii ka dhacday deegaanka calasha biyaha. Gawaarida Amisom ayaa dhacdooyin noocan oo kale horey ugu geysatay dad badan oo Soomaaliyeed. Abshir Cabdullaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho. Shirka golaha horumarinta qaranka oo ay ku midaysan yihiin wasaaradaha qorsheynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirka golaha horumarinta oo ay ku midaysan yihiin wasaaradaha qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa shirkaasi intii uu socday lagu soo bandhigay qaab dhismeedka deeqaha dalka oo lagu falanqeeyay sida ay tahay in loo maareeyo iyo horumarinta dalka, taas oo saldhig u ah kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo fursadaha jiray hannaanka looga faa'iideysan karo si dalka loo horumariyo guud ahaan adeegyadiisa. Shirkaasi waxaa kasoo qayb galay 5 wasiir ee dowlad goboleedyada dalka, waxaana shirkaasi guddoominayay wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa shirkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradda dowlad goboleedyada dalka. Aad baan ugu faraxsanahay inaan shirkan maanta idinkala soo qayb galo. Waa shirkaygii u horreeyey oo golaha horumarinta qaranka ah, waana shirkaygii u horreeyey wasaaradda qorsheynta aan la yeesho intii aan xilka la wareegay. Muddo 2 bil ka yar baan joogaa. Aad baan ugu mahadinayaa wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya Beene Beene, hawlkarnimadiisa iyo soo dhaweyntiisa iyo qorshaha qaraneed uu wado. Waxaan kaloo bogaadinayaa dhammaan qorshayaasha wasaaradda gacanta ay ku hayso. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan halkan joogo. Waxaan u malaynayaa inuu yahay shirki saddexaad aan kasoo qayb galnay inta aan magacaabannahay dowladda federaalka Soomaaliya. Shirarkaas badanna waxay noo ahaayeen shirar mardheel ah, guul iyo shaqeyn fiican kusoo dhammaatay. Haddana waxaan rajaynayaa shirkaas noo socdo, saas oo kale asna inuu dhammaan doono insha Allah. Wasaaradda qorsheynta federaalka Soomaaliya waxaan ugu mahadcelinayaa mar walba wada shaqeynta iyo xiriirka dhow aan wada leenahay dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada. Waxaan rabaa marka koowaad horta inaan u mahadceliyo wasiirka, wasiir Beene Beene oo ma aragta ay ka go'an tahay la shaqeynta dowlad goboleedyada, dardargelinta arrimaha hortabinta loola qaranka Soomaaliyeed. Intii yar uu joogana runtii way ka muuqataa. Agaasimihiisa iyo tiimka kalena waa u mahadcelinayaa. Waana idinku dhiirigelinayaa inaad hawshaas sii dardargelisaan. Casuumaadan iyo shirarkan isdaba jooga ah ee muddadii ugu dambeysay qabsoomay, runtii waa ka mahadinaynaa. Waxayna tusaysaa shaqo wanaagsan inay socotay, na tusaysaa wayna dhiirigelinaysaa hamin badanay na gelisay. Sida marka horeba aan rajaynaynay 4 sano soo socota markay dowladda cusub tahay in wixii mashaariica taagnaa iyo caqabadihii jiro dhan inay soo furfurmayaan aadan ugu rajo weyneen. Waxaan kaga mahadcelinayaa wasiirka qorsheynta maanta inuu qaadanayo legacy-ga ah inuu daadejiyey shaqadii state-ka ka socotay federaalkii uu daadejiyey, state-ka uu daadejiyey. Waa legacy taariikh u qurbeysa wasiirka. Waana kaga mahadcelin doonaa. Shirkani waa shir maaragtay farsamo, hadal badan uma baahna, kulley hadal badanna dhihi maayo. Waxaan leeyahay aqyaarta wa maasantiin soo dhaweyntiina iyo doodii iyo joogtada shirarkii maalmahan dhan noo socday. Gabagabadii shirkaasi waxyaabihii looga hadlay waxaa faahfaahiyey wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene. Maanta halkan waxaan ugu soo gabagaboobay shirkii qorshaha golaha horumarinta qaranka oo ay ku midaysan yihiin wasaaradaha qorsheynta, maamul goboleedyada iyo wasaaradda qorsheynta heer federaal. Kulanka maanta inta kusoo gabagaboobay 5 maamul goboleed wasiirada qorsheynta dhammaan waa wada joogeen ee Puntland, Galmudug, Kirshabeel, Jubbaland iyo South West. Sidoo kale agaasimiyaashii guud ee wasaaradaha, agaasimaha guud wasaaradda qorsheynta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta federaalka wasiir Maxamed Cabdiqaadir iyo dhammaan waxaa jooga la taliyaasha. Shir aad u qiimo badan baa halkan noogu dhacay, waxaana xoogga lagu saarayay laguna mataqaanaa loogu lafaguray muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta labada heer ee wasaaradood. Sidoo kaleeta waxaa aada loogu hadlay sidii loo maarayn lahaa loona dabageli lahaa mashaariicda deeqaha ah partner developments-ka ama dadka deeq bixiyaasha Soomaaliya ay ku caawiyaan
aad bay u sahlan tahay in deeq nala soo gaarsiiyo ama ba wadan loo dhiso ama waxaan ku dhahaa gobol ama deegaan meel kamid laga hormariyo ama shaqo hormar laga qabto laakiin sidii loo dabagali lahaa in ujeedooyinkii loogu talagalay mashruucaas la gaaray iyo impact inuu suubiyay ama saameyn inuu suubiyay oo noloshii deegaankaas wax ka bedelay iyo mustaqbalka sidee wax loogu bedeli karaa sidoo kale waxaan aad ugu wada hadalnay wada shaqaynta la xiriirta qaybaha kala duwan ee wasaaradda maxaan ku dhahaa ka wasaarad ahaan wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Soomaaliland ayaa qaabishay wafdi ka socda dowladda Denmark sidoo warkan ku soo diray Cabdirashiid Cabdaab Xuseen oo Hargeysa jooga wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Soomaaliland Marwa Shukri Haaji Ismaaciil Bandare oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cabdullaahi Ducaale ayaa waxa ay qaabileen wafdi ka socday dowladda Denmark oo hoggaaminaya safiirka Denmark Ambassador Sten Sone Andersen wasiir Shukri ayaa waxa ay uga warbixisay wafdigani dadaalka ay wado dowladda Soomaaliland ee ku saabsan ilaalinta iyo horumarinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada dhinaca kale safiirka iyo wafdiga ayaa waxa ay uga mahadnaqeen mas'uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo waliba dowladda Soomaaliland shaqada ay ka hayaan ilaalinta deegaanka waxaana uga warbixiyeen in dowladda Denmark ay qayb ka noqon doonto mashaariicaha lagaga shaqeynayo ilaalinta iyo horumarinta deegaanka sanadka soo socda Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen Universal TV Hargeys suuqa xayaata ayaa qiimo dhimis ballaaran u sameeyay bulshada Soomaaliyeed ee suuqaasi ku xiran sidoo warkan ku eegayo Sadi Cabdi Taali Hayaat Market waa suuqa ugu casrisan Soomaaliya ayaa shaaciyay qiimo dhimis ballaaran oo macaamiishiisa u sameeyayoo taas oo bilaabanaysa kowda bisha oo ku beegan maalinta birri ah qiimo dhimistan oo lagu sameeyay qaybaha kala duwan ee suuqu ka kooban yahay oo ay ka mid yihiin dharka ragga dumarka caruurta shoobinka raashinka qudaarta iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee suuqa ayaa waxa uu socon doonaa 10 bari halka markii hore uu ka ahaa 5 maalin oo kaliya qiimo dhimistan ayay mas'uuliyiinta suuqa Hayaat Market sheegeen mid loogu talagalay macaamiishu inay kaga faa'iideystaan alaabaha kala duwan ee suuqa lagu iibiyo أحمد حاجي إبراهيم أحمد معقول وكم إذا مسؤولين تحياة ماكيد أيا شرح أيا قيمة دميستان سوق وسميي يا قيمها كالدوان إلا قو سميي لما معاميش تهنا شرفت له يكرام هذا بذنبا وحان كور قليني ناسي دا عادة نوع هيد با وان سمين وجرني بالوالبا كو دي دا إلا طبان كيدا إنان قيمة دميس حوق لأن قلينو سوقا مانتا تاوي كسي بدلانته وسوق ودن ayaan qiimo dhimis ballaaran wada gelinay taas oo aan ka dhignay bisha koodeeda ila 12ka halku awalka ahaan jirtay kooda ila 5ta sida daraadeed macaamiisheena waxaan ka rajaynaynaa maadaama qiimo dhimista ballaaran aan gelin suuqa inay ka faa'iideystaan qiimo dhimista xoogan ee suuqa Hayaat Market labadiisa qayb la geliyay qaybta talaax iyo qaybta zoobaba qiimaha aan gelinay waxaa kamid ah qiimo dhimista cuntada qaybaheeda kala duwan hilibka iyo agabka nadaafadda iyo qaybo kamid ah barfuunada iyo qaybo kamid ah cosmeticska iyo toyska iyo dharka sidoo u dhayn oo dhan marka laga reebo macuuseeda iyo maacuunta ayadoo dhan oo wada gelinay iyo decorationka guryaha agabka lagu qurxiyo iyo carpetiska waxaabaha loo yaqaano ah roogaga iyo kubarleedyada iyo iishaag barkamaha iyo qamisyada sidaa daraadeed waxa kaloon ka marnayn kabaha ragga iyo dumarka iskugu jiraan ayaa ka marnayn sidaa daraadeed waxaan rajaynaynaa macaamiisheena inay ka faa'iideysan doonaan oo qiimo dhimista ballaaran oo suuqa Hayaat sameeyay ka faa'iideysan doonaan oo ay soo gaari doonaan Hayaat Market inta qiimo dhimista ay socoto waqtigu waa iska yar yahay xilligana waa gaaban yahay marka waxaan rajaynaynaa bulshadeena mar walbaba inaan ka faa'iideysan doonaan annagana mar walba u taaganahay inaan qancino baahiyahooda hadba meesha ay baahidooda aan dareemayno inaan ka daboolon ka haqibtirno wax kasta oo ay jecel yihiin inay qiimo dhimis loogu sameeyo sidaa daraadeed ha u daymalaanina Hayaat Market soo gaara oo ku saayaaca oo imaada mahadsanidiin.
سيد عبد التاليل يونيفرسال تي في مقدشو ugudan beentina dawladda dawladaha rooshka iyo shiinaha ayaa sameeyay dawladus military oo wada jir ah ciidamada cirka rooshka iyo shiinaha ayaa si wada jir ah u sameeyay dawladus military oo ka dhacay gobolka asis ee bufis waa sida maanta ay sheegtay wasaaradda difaaca rooshka ciidamada cirka rooshka iyo ciidamada cirka dalkaasi china ayaa iska kaashanaya dawladuskaasi waxayna sheegeen in muddooyinkii u dambeeyay ay dareemayeen in lagu soo xadgudbayo diyaaradaha ruushka ee gantaalada xambaara iyo sidoo kale kuwa shiinaha ayaa dul heehabayay badda Japan iyo sidoo kale bariga shiinaha muddo 8 saacad sida lagu sheegay bayaanka kadib markii la go'doomiyay reer galbeedka tan iyo dowladmadkii Ukraine Putin ayaa raadiyay in uu xoojiyo xiriirka uu kala ula yelanayo dalkaasi China gudaynta seen ku soo gabagabeynayna warkii caalamka oo kala socoteen TV ga Universal Studio magaalada Muqdisho way nageyntaa